tansani walaahi ilka hay soomaali qarax shee badadi may badday dilmaan shee badadi may badday lanka shakhsi ee la beegsado farmaajo saasani suubi wal un hil maaman am hil maamudon ma eh markan raisul wasaara may ba ku codsadaana in aanay meel heeray shee mutaro xurriidisi ana dawladdu hoggaami dawladdu lan sidii aba may hoggaami kore lan dastuur kula ku baraday farmaajo dastuur kula ku kasow wal muku kasow diinto wal muku kasow wal muku kasow islaamnimada insaannimada farmaajo ma inay suubi una deena digil imirfl wal badan walaw sani suubi way ku mid ah in lan musharax ah oo la si shahaadada tiidis oo la xakasi wadanka kiishay saw doorasho galleeri intii su koy inuu adeegsado meel eray amson ee etiopiaan uu adeegsado bay dawlanka dili 20 dhor qofood dhalinyaro ah oo banaan baahsi in muqtar xuriidisa ilaa hadan ka jarta bay dhaw in aad hoobaad hadal li ka hiro hoobaad hadal meel eray li ka handado hoobaad hadal la tashir qol li ka dilow walaasani dareer aan una deen dhalinyarada digli mirfla mayba fadaane maxamed xuseen roble raisul wasaaraa in aanay aranta koonfur galbeed dib u soo fiiri un walan ni suubiya wal yar ma ah dulmiyana ni suubiyahay farmaajini roog ma ayne un lan karad min roog farmaajini nin adeegsadahay wal kasto si ni suubiyay mayba fadaane raisul wasaaraa in uu CEO in ka dhaqsiya badan usina nin ka dhimo ta roo un taayarsana garab sheena ee lan shimbarka meel eray baalan buu wal eray un meenaha raisul wasaaraa garab sheena baalasheena baalay usni buu fadhiyo un farmaajo korjeen hadii un nana dhalinyaradii digin murfla walaa usni suubi wal yar mahayna naa hajuubahay naa laayahay meel eray dawladda caalamka caalamkii naftirsha ila ka hayta fiir yahay walaa koonfur galbeedka dareer in lan ko hadal u seer lan hiray farmaajo tooka taayar un farmaajo taayar wali dilay awashar walaa seeda mahayna farmaajo taayaro ana mu qofkaan meena hadii uu cod kale dhageysdaayo uu neena dhalinyarada digil mirfleena oo mustaqbalku walna noqofado inuu nashaa mutaro xuriidisnaaninsi ona hanin dhii dalka kiishay laakana dadka kiishay laakana ka bacd wali oo haale la ku wada hadal laakiin abood lan min sheegada kor male awoodana nin adeegsadahay farmaajo marna ma fadaan geek mayba ki taageerne adii onay raisul wasaaraga iyo onay wasiirka amniga mayba ka taageerne hadalku saa ku bahi meel eray wasiirka amniga oo muqtar diblom feeri arintadiis muqtar lan dulmo deegaan sheelu ku dulmi lan ka adeegsadin farmaajo hay un may meelo in isku koyna inuu adkii taageer hadalkaan in diblom feeri dhalinyaradana milaysay hadii geek sheem muqtar oo adha dhid un garabka kiga ayna marna shimbirka baalaamo buu un dhalinyarada yana gadaal hanin fiirdo fadaan wabillahi tawfiq.